السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك انك سنتو ديال الميل كسودولين رسعتان ورنم سبتها بش سبتمبر راو تطبيع تمام سنة لابد يكون يلابي لا تنكا قد بدأت برامج كأنكم اكو مقالي دونتان نوحا كميدا دقال الحوق قنو مانتا كسعود ودن كيتوبيا وقوي قيسه ايو وجع عسوة ويشي دقال كاسي ايو ديار ده اندوريا لين دل كيتوبيا مانتا دقين ديبو قبل لابي مقالة ووين اكو تالا وقوي دل كاسي توبيا كرهان الديغان كاتي كريغا مقالة مكاله اي عاسمة دا ديغان كاسي تي كريغانا وحاي كجير تا خطرتي وقوين اد ابي سيدا يشيك تي كوحدة تي بيا رفتا عيدا خطرتا سيكوها يساه ايو ليو ميشا ايو غتيميت ايان ايجي دونا iyo guud ahaan wararka naga soo gaaraya waqooyiga dalka Itoobiya deegaanada Tigreega Canfarta iyo Axmaarada iyo maamulka Puntland oo war la yaab leh ka soo saaray go'aan uu horey u qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibyaal soo dhowaada aan ku bilownay wararka ka imanaya waddanka Itoobiya gaar ahaan deegaanka Tigreeg ayaa sheegaya in dagaal xoog badan uu saaka dib uga bilowday aaggaas isla markaana ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya oo kaashanaya ciidamada waddanka Eritrea oo aad u tiro badan in ay dhanka galbeedka ee deegaanka Tigreeg ah dagaalkaasi ka soo bilaabeen waa dhinaca xuduudka waddamada Itoobiya iyo Suudaan dagaaladaasi ayaa la sheegay in ay majaraha u hayaan ama gudaan bay hoggaaminayaan ciidamada waddanka Eritrea kuwaasi oo diiday baaqyadii uga yimid waddamada reer galbeedka ay ahaa inay ka dhex baxaan colaadda ka jirta waqooyiga dalka Itoobiya islamarkaana guud ahaanba ay Itoobiya waddankeeda uga baxaan balse dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaan la hadda soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan ka bixitaanka ciidamada waddanka Eritrea ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya xilli ay cabasho xoog badan direen kooxda TPLF-ta kuwaasi oo ka cabanaya ciidamada waddanka Eritrea oo ay sheegeen in ay dhibaatooyin bini'aadamnimo ka geysanayaan gudaha deegaanka Tigreeg islamarkaana haatan ay u socdaan inay colaadda ku sii dheereeyaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya hadafkooda keliyana uu yahay in ay baabi'iyaan dadka Tigreeg waa sida ay TPLF-ta hadalka u dhigtay weli waxaa sii socda dagaaladaasi waxaana dowladda Eritrea ay markii ugu horreysay soo saartay war saxaafadeed ku saabsan dagaalada waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka soconaya waxaana ay sheegeen in gudaha ba ay caawinayaan ciidamada waddanka Itoobiya balse iyagu aanay halkaasi ku dilaynin dad shacab ah iyo dadka birmageedada inkasta oo ay taasi weyn dusha laga saaray islamarkaana ay iska difaaceen waddanka Eritrea haddana dagaaladu halkoodii ay ka socdaan waxaana ay u muuqataaba in uu waji cusub yeeshay dagaalku xilli dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay wadahadal nabadeed balse ilaa hadda aanay jirin ifafaala muujinaya in ay labada dhinac wada galeen ama ay wada bilaabayaan heshiis siyaasadeed oo bilow ah inkasta oo labada dhinac heshiisyo horraca ay gaareen islamarkaana ay ku wada hadleen magaalada Addis Ababa haddana ma jirto ilaa iyo hadda qodobadii ka soo baxay meel lagu meelmariyey dowladda federaalka ee dalka Itoobiyana waxay ciidamadeeda dhanka kale ay keentay deegaanka Axmaarada halkaasi oo ay difaac xoog badan kaga jiraan islamarkaana kooxda TPLF-ta ay doonayaan inay aaggaasi dib ugala wareegaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaallay deegaanka Axmaarada oo ay gacanta ku hayeen kooxda TPLF-ta ayaa laga faramarujiyey waxaana haatan TPLF-tu ay ku sii shaqaysaa xuduudka deegaanka Axmaarada iyo Tigreega faano iyo weliba kooxo kale oo ka tirsan dowladda Itoobiyana siinaya garab ayaa ka barbar dagaalamaya ciidamada halkaasina iyaga ayaa horbooday dagaalada aaggaasi ka dhacaya halka maleeshiyaadka canfarta iyo ciidamada waddanka Eritreana ay ka soo galeen dhinaca Abala ee xuduudka deegaanka Axmaarada iyo canfarta magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Makale waxaana TPLF-tu ay sheegtay markii ugu horreysay inay khatar weyn ku jirto magaaladaasi iyo dadkeedaba waxaana ay sheegeen in maleeshiyaadka canfarta iyo weliba ciidamada waddanka Eritrea oo aan wax dana ka lahayn magaaladaasi ay dhibaato xoog badan gaarsiin doonaan shacabka ku dhaqan magaalada Makale haddii ay u suurto gasho in ay la wareegaan magaaladaasi Makale ee ugu weyn caasimaddan u ah deegaanka Tigreega waxay u muuqataa marka kor laga eego dagaalada ka socda aagga Abala in ay ciidamada waddankaasi Eritrea iyo kuwa maleeshiyaadka canfarta inay u suurtageli karto inay la wareegaan magaaladaasi weyn ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya ku taala
balse marka guud ahaanba xaaladda dalka Itoobiya waqooyiga la qiimeeyo xilligan kooxda TPLF waa ay tabar daraysay dagaaladii ka socdayna waa ay ku dheeraadeen, waxaana ay u muuqataa in ay la'dahay waddo iyo jid ay u soo marto inay si rasmi ah isugu dhiibto ciidamada dalka Itoobiya iyo weliba kuwa Eritrea ee ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waa sida dadka falanqeeya siyaasadda dalkaasi Itoobiya ay sheegayeen 24 saacadood ee ugu dambeysay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa kormeeray beeraha qamadiga iyo wax soo saarka kale ee dalkaasi Itoobiya ee ay soo saaraan, oo uu doonayay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya inuu ka faa'iidaysto fursadda weyn ee uga bannaan waddamada dunida iyo weliba waddanka Ukrain iyo Ruushka oo qamadiga aaggaasi ka iman jiray oo gabaabsi galay, duniduna ay cunno yaraan weyn soo food saartay. Waxaana dowladda Itoobiya ay doonaysaa inay markii ugu horreysay dhoofiso qamadiga iyo dalagga kala duwan ee dalkaasi ka soo baxa, waxaana Itoobiya ay xoog ku qabsan doontaa suuqyada caalamka sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah guud ahaanba wax soo saarka waddankaasi Itoobiya ayaa dibadda loo dhoofin doonaa, waxaana ay Itoobiya doonaysaa in ay daboosho kaalmihii ay banneeyeen waddamadaasi, islamarkaana ay waddankaasi Itoobiya noqoto waddankii ugu horreeyay ee qamadiga iyo dalagga kala duwan ee dalkaasi ka soo baxa dibadda u dhoofiya. Haatana aan eegno, maamulka Puntland ayaa war saxaafadeed ka soo baxay waxa ay ku diiday inay taageerto guddi isku dhaf ah oo heer wasiir ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay la taliyayaashiisa dhinaca qandaraaska shidaalka dalka. Afarta wasiir ee Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ayaa waxay kala yihiin Xasan Macalin, Axmed Fiqi, Cabdirasaaq Cumar iyo weliba Cilmi Maxamuud Nuur, waana wasaaradaha maaliyadda, dastuurka, shidaalka iyo arrimaha gudaha. Puntland ayaa si baalmarsan sheegtay in loo maray arrintan, islamarkaana ay u aragto mid fadhi laga yeesho ka hor inta aan la dhaqan gelin hawshaasi. Waxay maamulka Puntland sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaasi uu ku khaldamay, islamarkaana ay doonayaan haatan in laga wada hadlo arrintaasi oo ay madaxweynaha iyo weliba maamulka Puntland ay ka wada fadhiistaan. Maamulka Puntland ayaa gambar gaaban ugu fadhiya xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii tallaabooyinka ugu horreeyay madaxweyne Xasan uu qaaday ay guud ahaanba diiday maamulkaasi Puntland si hoosana ay uga hor imaadeen. Waxaana ka mid ah tallaabadii uu ku magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay doonayeen maamulka Puntland in dankooda la mariyo oo xaggaas iyo Puntland uu ka yimaado qofka noqonayo ra-iisul wasaaraha waddanka ama loo magacaababa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dani, sidii heshiis hoosaad lagu galay hoolkii ay ka dhacday doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay ee Avisioni. Si kasta oo haataba, maamulka Puntland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda tallaabo kasta oo uu qaado madaxweyne Xasan waa ay u fiirsanayaan, waxaana ka mid ah ama ay noqotay tallaabadii ugu horreysay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhankaasi iyo shidaalka u qaado in ay ka hor imaadaan maamulka Puntland, islamarkaana ay war saxaafadeedkaasi ay ku diidan yihiin ay soo saaraan. Waxaa la ogyahay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dani aanu kasoo qayb gelin shirkii guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada dalku ay imaadeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay halkaasi kaga qayb galeen shirkii uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dani uu kaga qayb qaatay khadka fogaan araga, haddana taasi waxaa loo arkay in uu jiro khilaaf ama guud ahaanba siyaasadda oo la isku afgaran la'yahay oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dani u diiday inuu soo fadhiisto kursiga ku xiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la doonayay in ay ka wada hagaan halkaasi howlaha qaranka iyo weliba siyaasadda ku aadan dalka ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hor dhigay madaxdii maamul goboleedyada kale ee kasoo qayb galay shirkaasi. Akhyaarta ashrafta leh wada nagala socoto, uutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.